hadday gabadha laga hela 4 camal bisha Ramadaan oo soonto 5 waqti oo ilaaliso xumaanto ka dhowrsoonaato iyo zawjkeega oo adeecdo 4 gabadha laga hela buu rasuulku yidhi 8 albaab ee jannadu ay leedahay ay Abubakar daba joogsan la gali doonta qiyaamaha wala weydiiyay nabiga saxaab gabadhu way weydiiyay saxaabiyaadku haweenka mu'minaadka ayaa xuralaynta mid ka fadli badan baa lagu yidhi Aisha weydiisay wuxuu nabigu yidhi gabadha mu'minada ayaa xuralaynta ka fadli badan buu yidhi waxay tiri maxaan kaga fadli badanay waaba xuralayn oo Ilaahay baa sameeyay nuur baa laga sameeyay wuxuu nabigu yidhi bisalaatihinna wa siyaamihinna wa taa'atu azwaajihinna waxay kaga fadli bateen xuralayntu haweenka mu'minaadku xuralaynta waxay kaga fadli bateen soonka ay soomayaan salaada ay tukanayaan ee ragooga ay adeecayaan fadligiina iyo masabkiina diinta islaamku meel sarayni dhigtay nin baa nabiga u yimid oo yidhi dadkayga qaraabadayda ayaa igu xaq mutaystay hor iyo raamba wuxuu nabigu yidhi hooyada haddana hooyada haddana hooyada haddana aabbaha buu rasuulku yidhi dhegayso gabadhayda muslimaday diinta islaamku hoos kumay dhigin xaqaagiina may qarine bal diinta islaamku xaqaagii kor bay u qaaday kor sayyidina cabdullaahi bin cumar buu nin u yimiday lacalla hada alxadiis waa marfuuc weeyaan cabdullaahi bin cumar buu u yimiday nin markaasuu yidhi yaa ibnu cumar hooyaday ii dhashay ayaan degtayda xashka ku keenay intaasoo mayl ayaan degta ku soo qaaday waan dawaafsiiyey carafa ayaan geeye xaqeegii ma guday mise ma gudin wuxuu ku yidhi xaqeegii kugu lahaydood gudda iska daaye maalinkii ay yaraantaada ku xambaarsanayd ee marada qaydka kugu xambaarsanayd ee qaydku ka dabacay ee u malaysay inaad ka siibatay maalinkaa keliya naxdintii ay naxdayba abaalkaygii maad soo celin buu ka yidhi xaqiinna waad leedihiin xaqiinna diinta islaamku meel bay ku tiirisee adiguna isku xadgudbin walaashayda muslimadday dhaqan baad leedahay diin baad leedahay islaam baad tahay mu'minad baad tahay waxaad ku danyataa dadkii haweenkii ilaahay adduunyadan uu raalliga kaga noqday waddadoodii maryan binta cimraan ku dayo aasiya bintu masaaxim ku dayo faaduma binta muxamed ku dayo khadiija bintu khuwaylad ku dayo dadkaasaa adduunkan iyo aakhira ku liibaanay sida waxa uu nebigu yidhi sal alla alay wasalam haweenka ilaahay 4 buu ka doortay buu nebigu yidhi 4taasna waa maxay waa maryan waa nebi ciise hooyadii waa aasiya weeyaan waa aasiya guriga fircoon bay iyay degganayd halka baydka guriga ninka rabbinimada sheegtay guriga dhexdiisa ilaahay ku caabuday aasiya faadumana waa ina muxamedo tacab iyo rafaadda waa u dulqaadatay adduunyadana way ka saay qaadatay waa khadiijo oo qofkii u horreeyey diinta islaamka soo galay waa khadiija qof ugu horreeyey oo diinta islaamka dhaqaalo ku bixiya khadiija ahayd diinta islaamku meel sarayni dhigtay raabica ayaa la weydiiyo lagu yidhi raabicay haweenku imaamna ma noqdaan amiirana ma noqdaan maxay ku dhacday nebiyana ma noqdaan maxay ku dhacdaa la yidhi